wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bilyan Oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay natiijada ka soo baxday shirka Paris Club oo ay ku midaysan yihiin wadamada deymaha kula Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa looga hadlayay arrimaha dinacafinta Soomaaliya. Wasiir Bilyan ayaa waxa uu sheegay natiijada Paris rajow tahay bulshada Soomaaliyeed waxaana uu sheegay inay Soomaaliya ay ka cafiyeen lacag dhan bilyan iyo 400 milyan oo ay ku lahaayeen Soomaaliya. Wasiir Bilyan oo arrimahaasi ka hadlayeen waxa hadaladiisa kamid ah waxa go'aansanay gidigeena daantahay dalka Soomaaliyeed yar iyo weyn inaan adduunka ka qayb qaadano waxa ka dhacaya wanaagiisa ka qayb qaadano oo in badan meel gooniya kaga xidhnayn inaan ka qayb qaadano oo dadka ka mid noqono oo caruuraheena iskuul tagaan oo beeraheena qodano oo warshadaheena soo celino oo fatahaadaha iska joojino oo wax ku filaano ayaan ku talagalkaas aan ku shaqeynaa la nagu yahay wax kale oo ceebo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma jirto. waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaha la inagu leeyahay deymana waan idin kala qaaday inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna. qaybta qolooyinkii ugu horeeyay waan idin sheegay saddexda institution ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ay na soo gaarayaan dhawaanina soo gaarayaan waxa weeyaan Banka Afrika ee horumarka, Banka Adduunka ee hay'adda lacagta adduunka. saddexda institution ugu waaweyn waa saddexda weyn saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay bishii labaad 7/20 World Bank deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyay inteedii badnay in la cafiyay. African Development Bank bishan imikayna dhaaftay ee 31 labadeedii inaan Ivory Coast tagay Abidjan oo aan la soo saxday isagana meel baan isaga dhignay. IMF qolada la yiraahdo hay'adda lacagta adduunka bishan 25 waatii gabadhii Kristalina halkan inooga sheegtay ee soo hadashay ee tii deynta Soomaaliya laga cafiyay. saddexda institution la isku geeyay waxay naga dhaafeen 823 milyan 823 milyan ayay naga dhaafeen. hadalka madow baa ku jira madow kuma jiro intaas ay naga dhaafeen 927 way nagu lahaayeen eegata. marka adigu calculation-kaaga samayso Soomaaliya waxa la inaga dhaafay lacag xajmigeedu aad u badan yahay qolooyinkaas naga dhaafeen. arinta labaad ay tahay in isla garanay waxa weeye dadka lacagaha dadka dawladaha siya waa saddexdooda weyn dawladuhu halkaas ay inta badan soo mariyaan wax yar yar oo bilateral la yiraahdo waa jirayaan dawladaha waaweyn particularly laakiin lacagaha intooda badan dalalka hore loogu mariyo ee investment-ka la geliyo maalgashiga la geliyo saddexda institution baa la soo mariyaa. saddexdoodii maanta inay noo furan yihiin waxa loo dabaaldego weey saddexdoodii maanta inay noo furan yihiin in loo dabaaldego weey. shalay laba maalmood horteed xanuunkan dhibaatada wata ee inoo yimi dhibaato badan buu Soomaaliya u keenaya. dal xoog lama yihin iskama celin karno diyaar ma yihin quuta daruurigeennii baan ayaan la raaftoomayna. marka waxaan u qornay World Bank lacagaha ku bixi doona inaan iska caabino wax iyo lacagaha kabka ay loo baahan yahay ee looga baahan yahay in lagu kabo dakhliga hoos u dhacay lagu kabo 580 milyan ayaan weydiisanay World Bank. may dhici karteen hadii diin lagu leeyahay may dhici karteen. shalay Islamic Development Bank halkan interview baan kula jirnay teleconference maxaan idin la qabanaa bay lahaayeen waan idin kala qabanaa xanuunadan iyo waxan hadii aynaan deynta aanan meel isla saarin maynaan ka wada hadleen. wanaagu marka wuxuu ku jira inaan wax walba dhinaca wanaagsan ee dhabta ah ka eegno oo aan siyaasadaya waxyaabo kale halkan siyaasadii ma taalo inaan la soo galin ayaan dadka Soomaaliyeed aan ka baraya. shalay aan ku noqdo marka shalay labadii marka laga bilaabo ilaa xalay koodii aroornimo koobtaraan fadhiday meeshan telefishinka ayaan fadhiday video conference intaasoo wadan ayaa isugu yimi
waa markii ugu horeysay ee qolada Paris Club la yiraahdaa ya ay sameeyeen teleconference noocan oo kala video conference lagaga hadlayo dawlad sidan oo kala oo intaas oo lacag lagu leeyahay laga daayo ya wax aad iyo aad loogu farxo runtii weeyaan wax aad loogu farxo runtii weeyaan waxa halkan aan ku hayaa marka wixii xalay ka soo baxay arintaas laba arrimooda mid waxa weeye koodii habeenimo wixii ka soo baxay minuteska waxa la yiraahdo ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaala waxa wala wada saxay waqa nin qof wala meesha yimba oo saxay ya qof wala meesha yimba oo saxay saad warkaysaan ya dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa deyn cafinta dalka iyadoona dalal badan oo caalamka kamida ay sheegeen inay deyntii ay ka cafiyeen kadib markii ay arkeen hanaanka maaliyadda dalka. maxamed cabdi bariye dalka TV muqdisho.